Qual a sua brincadeira? Contribuiu para a Bismillahirrahmanirrahim. Anaga idiya nag waxaan idinku yeernay sida aad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu martiqaad ka helay Kini baa laga soo casumay casumaad official uu helay halkaasuu casumaadii u tegey waa la qaabilay waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweynayaasha lagu qaabilay awalba madaxweynuhu waa bixi jiray dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkan lagu qaabili jiray hadda waxa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda federaalka Soomaaliya way ka qaylisay waxay gaarsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosannay cilaaqaadka waanu ka goosannay Kini wax ku kilifayna ilaa hadda ma aanaan karin laakiin waxa uu ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay barnaanka u soo saaray innaguna waxaynu intaa lahayn walaalaynu nahay wax kama sheegno wanaaggooda iyo waa ku faraxnaa laakiin iyaga cadaawaddeeda aynu tuseen waxa weeye inaynaan dhaqaaqin u meel aadin jamhuuriyadda Soomaaliyana ciday uga kabanaysaa meeshay aadayso ma jirto waxa weeye meel walba waa tegeysa oo qof kasta oo dani kaga xidhidoosa ciday ugu camal qaadanaysaana ma jirto haddii cilaaqaad ay ka goosanayaan iyo haddayan ka goosan waxa weeye dadaalkii waynu waa sii wadanaa dowlad kasta iyo cid kasta oo dani kaga xidhidan waa u tegeyna laakiin waxa soo baxday waxa weeye waxay qarsan kari waayeen afkii macanaa walaalaha walaalaynu nahay unbaa soo shacbaxay inayna walaalahayna aynu cadow sugnahay wixii hadda ka dambeeyana walaalnimo ma sheegan karo waad maqlaysay lix iyo labaatankii juun iyo julaay iyo walaalaheen afka macaan baa laydin kula hadlay marka dee waxaa la afxumo dagaal la wax kama tagto tiyuunbaa taatay marka waxaanu idinku yeernay waxa weeye nagu kalifay golaha baarlamaanku saaka uu fadhiistay wuxuu soo saaray taageero taageeradiina waa idiin akhriyeenna waxaanu u jeednaana waxa weeye annagu dee inay xumaadaan inay wanaagsanaan bay rabnaa kii aynu la rabnay inayna ku masayraan sidii dubar la wada qabo inay yidhaahaan waa madaxweynihii baa lasoo dhaweeyey cilaaqaadkii waana ka goosan marka waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye dadka gudaheennina waxay naga faa'iiday laba faa'iido ay inoo tartay mid waxay inoo tartay waxa weeye dadkii lahaa farmaajo iigeen ku socdayo farmaajo waa kaa marka gudaheennina waxbay inoo tartay dowladaha ay leeyihiin waxbaanu ka goosanayna dee maba cilaaqaadba ma leh marka intaa yar hadday xamil waayeen wax kaloo inoo xamilayaana ma jiraan marka waxaanu akhriyaynaa taageeradii golahana duuliyaha idiin akhriyaya waxaanu idinku qeyd waxaan ujeedadu waxa weeye in aanu idinla qeybsanno waxa golahu ka qabo safarka madaxweynaha haddana waxaa idiin akhriyaya guddoomiyaha idiin akhriyaya